sheego Umar meesha uu ku sugan yahay wax garaaf ah loo geysiyo ama kale waa ay mudane يريس بس هؤين كار كار أنا هاد بوفين كوسو قدايو ودي ليلنا أوكي مارك أوهين تبادل اسكداف أوهين تمفعينو أوكي فرحان موجورا فير لو بوفين إيسو ديبان وكان عقبسوه هكو دي ديل بوفين كادو هكو دي ديلي كرتا أوكي مالو لبين ايا تشيغيسا بوفين ايا داد كسان اوغو قدايسا ياقي غورمي ويناني سان اديك إيشاك بل هاد الكاد اسكدافنا ويحي فرح ديد كجر إنا وصميسو صح ماها محادا بل فينا تزيو فرح سنتي وقوص ليسو وانكو قصبنا فرح ديد إنا كتالي بسو وانكو قلدان هاي إيشاك بل بريح تابو فينا وكو كينا يريسي واكنا هاو قبسيه عون أني إنتان مربي سحن إيسار يا أخي مركز تأذيك قاسي كوتا مركز هاو قبسي لدمي warkadna soo gaar wuxuu sheegayaa Umar Faaruq Bare ayuu iman rabaa gur meeshu dhaw ayuu joogaa 25 daqiiqo kadibna uu baxayaa asaga gur ma shaqada bilaabina akhbar xunna waan ku hayaa inda basaasinaya meesha joogan waxir kadibna guriga sayid tagayaan marka adiga waxaa loo baahan yahay taxadarkaagina qabtid waa inaa si laalsa inay kuuga adkaatana waa laga yaabaa wada kala nooma furno waxa wanaagsan hada inaan baajin howlgalkaani wada kalena kuma furno halo fira mi maqlaysaa fira howlgalkaani muddo saddex bilood ayaan daba taagnaa si sahlan ma lagu baajin karo howlgalkaan waa inaan fuliyaa sida ugu dhaqsiya badan waliba aniga hadda wax yar ka bacdi waan ku soo wacayaa waliba soddon daqiiqo kadib ayaan ku soo wacayaa hawshan waa la galaa hawshan hadda ayaa billaaw nootahay waa inaan hor u socon illa ikuntum mitir waxaan u baahanahay shicibka ku jira in dadka dhan laga nadiifiyo hal qof shicib ah ma rabo goobtaas in uu taayay mudane وريه استاق اديغا صفك حق واي قال صفك كادو كادي برو هاي قال وريه صفك اوكي واي ترتيب كبار صد علاس واي حق اديغو انا قو شك شك نوكينا وريه ما حاسمين وسا waxaa isku xiraar fiilo gaduud iyo fiilo madow ah maxaa sidaad sameeyaysaa sabab si telefoonkaaga signalkiisa aan u jaro telefoonkaaga control baahdo maxay dhaadane telefoonka atinkiisa ma shaqeynayo fiilval sabab riya maxaad u jirtayna inaad dhimanaysaan cid inay uga tamarabo wariya marka hore adiga yaa tahay vera gram askariga u shaqeeya ciidamada raw sumaradina askari waa kana oo kor taaganahay وريا ما حداده ما انتو دون ور لما اللي هو ده سيد معصر مكرك لما رسنا يا افصو مالي سيفي عن اوسو برانو <تصفيق
laba daqiiqo ilaa saddex daqiiqo intuu dhexayso cumar banaanka ayuu u soo baxayaa. Nolol ayaan ku rabnaa, wax dhibaato ayaysan gaarin. Gaariga banaanka ugu baakisay. Asaga wax ma soo gaarayo? Gaarigiisu keliya sooma ugaarsan lahayn. ciidamada shimbiraha diyaar miya? Madfaca ma ridaa? Amarkiinu keliyaan sugayaa. Walaal, waa ku baraya, hal mar ma joojin kartaana? Tartiib u degayaa. Wax shicba meesha kama dhowo soo ma ah. Aniga waxaan rabaa mar kale inaad hubisaan. Kooxda shimbiraha bari, waqooyi, koonfur waa nadiif. Wadooyinka oo dhan soo nadiifi ma ahana. Qaybta waqooyi waa nadiif soo ma aha. Qaybta waqooyi okay. Dhaaf tali arrinkan dhib haddii noogu imaada ka war. Wax dhib nooga imaanaya haba yaraatee ma laha. Wax yar kadib asaga meeshan wuu iskaga tagayaa, laakiin annaga howlgalkeena wax walba ka muhiimsan. Qaybta waqooyi nadiif ayay kuu tahay. Saddex markan kuu tirin adiga gintaan ka waridi kartaa. Subixii markaad soo kaceed maxaa qabataa? Markaan hurdada ka soo kaco waan qubaystaa, waa cadaydaa, ka bacdina quraacan cunaa sariirtaana ku laabtaa. Maya maya, ma loo baahna
inaad wax adi aad ii sheegsheegtid anigaa wax kuu sheegaya. Teeda kale ani haddiid isoo wici lahayd oo ballan aad ila qabsa lahayd ood imaan lahayd waxaanlad ii sheekeyn lahayd. Hadda laakiin si toosad u imaaday, waxaan u baahanaa aniga wixii adig kugu dhacay u ku qabsad inaad iga sheekaysid. Ma u baahni wax mar hor ahay inaad iga sheekaysid adiga. Tami ilaa bilowdaa ka soo wareegati wiil hadalkii leh adiga aa wadaa naagtaas iyo afar waryaa bulu ninka takhtarka ahay manoo balamisa adiga goormasa imaahabalami laakiin mar kalaa balami maanta ma aha. Okay waaye takhtar jitina raw magaaladan asigaa ugu shidanaan ku dhahay fistrabiidan oo ku fiican yahay. maxaa dhaktarka aniga keligii maa meeshaan sii daraysaa keligii maa meeshaas tagaya maybay anaa ku raacaya ninkaasne nin akhyaar ee waaye oo la amini karo. sababdi toore wax walba soo caadi maahana. maya wax caadi lahay ma jirto. adiga maalintid bukaankayga naqtid markaasaa anigana bukaankiisa aan noqday. adiga laba kunaa bixisaa aniga makiin kula kulmane saddex kun maragtay aa kharash ahaan isoo galaa macnaa kunna waa khasaara. labada kun adi maxaa lagaa faa'iido anaab kun iga dhumooyaabe. waan ku fahmi karaa doctor dhacdadii dhacday inay dhacda ma aheen saas ay tahay. aniga hadda waddo nadiifa aanba ku socdaaba dusha iskamaba saarin aan hadda aniga waan iska sii baxaa beryan wada kulmaynaa beryan kuu soo laabanaa. okay maya maxaa tirine noh hadda kadib ani adi wejiga weji maba iskula kulmayni be takhtarkana talooyin badana sisiiyey aniga. waxaasna dhahay ninkaasi hadiid ula kulmaysid wax asiga khuseeye oo caafimaadkiisa tamaamka dhigaya le u sheeg anigana hadda waa kuu sheegay. teeda kale aroosan u socda adigana waa iraaceysaa keliga sabab aniga keligeyga. waqooyi hindiya arooska jira waxaa laga yaabaa marka gabdha shishidan inaad meesha ku aragtid. xafladda waa kala kacsantaa muujiyadiido jaljaliinayaal badanaa iskugu imaaday meesha. dhar basalida ka waranba dhar jaalada ka waranba dhar cagaarta ka waranba si u qurux badantaa fiir taasoo socota fiir waxaa ka heshdha muujiyadid miya adiga hay adeer sidee tahana adiga waa fiicanahay adeer ka waran wuu fiican yahay adoogaa ka waran waa fiicanyahay misku dhowdiyina waa ka heshiya umaleya waa kuu nikaaxi karaa war adi kaale maisku xushoonaysid miya war anigoo ku dareemi karaa gabar quruxaan tid aritid saanan cibcaleeg hay gudaha ma galnaa ya mudan hal daqiiqa u kaada hadda soo uma jeedid labadeena saan iskugu soo baxeyno mahadsanid ninka aniga ee guursanaya marka hore gambar waa inuu ku istaagaa markuu aniga ishuminaayo mudane magacaana viira magacaagu wuu qurux badan yahay waa kanaa ninkeyga viira waa ninka aniga ee guursan lahaa hadda okay soo ma tihiin maseejka markaan ku sheekaysanayna aniga isaga wuxuu idhahaa macaanto raashin ma cuntay xaaladaada iga waran sidee tahay adigasidaasaan u wada sheekaysanaa aniga isaga afiiri qoftan adi isgaadgaad kugu haysa sheekadeedan waa su afjirina iskuusaato marweza ninkan adaha kula sii joog maslaxaan raba inaan kooro oo kadibna aan dhaho lamaaniyaasha haddiidaan irsiina ani intii wax ka qeyqeyba usa kula joog mudane waa soo naqaa mudan wax walba okay soo maahan haddii aad cabsanaysid gacantayda qabso dhaqso dhexda ma ku qabsadaaba ya kaala adiga doqon ma imalayse kaas hadiid intuu dadka siinaa hadiid maba haayabe midda kale aniga keliga inaan joogi karin may kula tahay waa joogi karaa keligii waxbaa iscajibinna qofyaa ordiga kartagan ku dhahay hadabiga ugu dhibac badsatee ka walaashi isma macaan ka miska dheeftida ka cayilaysa liilaf wax kulul ma haysa igaraali noqon ku dhahay soo jeesa hal mar xagga fiiri si tartiib leh ku soo jeeso
qoftan harto ku baqbaqo sawan ku wucusa ina u tagti duway kal maxay tiri muko maqalna adi sida lo dheel matxana qoftas ina leesh dheerta u tag halamti habibu halamti habibandale halamti habibu halamti habibanda halamti habibu halamti habibandale halamti habibu halamti habibu مايا كذا مقلي على مقلا يا صوفيا ما يكذب
yaa tahay adiga sababaa ninkaas u garaacdayna? Haddii gaari uu ku dhaco siduu u duuli lahaa oo kaleeto ayuu u duulay isaga. Gabadha muxuu kor uu tuuraa isaga? Doqon doqon dhalay dhehe. Maxaa kaa qusay gabadha isagaa dhalay? Maxaa kaa galay adiga? Hadduu isaga dhalay maxaa bombal lagu dhiilaya miya? Kor u tuuraa. Haddii gacmiis ka fakan lahayd aniga xanaaqayga ma xakamayn lahayn. Waxaan wax ka darna ku samayn lahaa isaga. Waxaad u egtahay qof aad iyo aad u xanaaq badan, laakiin dabeecadahaaga aniga aad ayaan ugu helay. Marka hore maxaad ka shaqayn jirtayna? Ciidamada roo aan ka tirsanaa. Ciidamada roo? Oo, ma guursatayna adiga? Ilaa hadda ma guursanani. Ma rabtaa adiga qof inaad jeclaato? Yaa jeclaana? Anigano? kalaad ma isku xishoonays miya? jecel isku gaadaa maxaa ka wadaa ii sheegba in qof lala socdo ma ahano hortoore. Yaaq, aniga ma rabo waqti inaan iska dhumiyo, soo ma ogid. Hadda ka hor nin ayaa ii faraanta geliyey. Ninkaas waxaan rabaa faraantigiisa dib inaan ugu celiyo arooskiisana uma baahni. Diyaar ma u tahayna? Waxub inaan isla dhameeyo. Aree shalo, arrima jecela laga hadlooyo meeshaan iska soo dhexgeliya maxaa kaa qaldan sacuura? Adiga tagaan ku dhahan gar uriyo. Ahay qorshahaas okay soo maahan. Ukaadi bal maskiinka faraantiga kuu geliya uma qan. War ninkaas haddii aniga aan guursado anaa maskiin noqonaayo. Maalintii 114 jeer ayuu isoo wacayaa, waanba dhibsadaba jecelkiisana uma baahni. Laakiin aniga adiga waan isku qalannaa, okay soo ma ahana. Haye, ma dhammaysana arrinteena? Kolley warkaaga waa okay aabi igaadide. Ahay, xafiiska ma isku raacnaana? Degdegaase waay xawaaro ku socotaay. Aniga waqti ma haysta, saacadda way igu yartahay. Shinyeerka suwaalada la xirta be. Nya, allo bahay. Wara makhari dagaala. Iyaa, xakaab la fiiriyo ya. Kan dagaala waa makhari dagaala. Makhari dagaala. Aado. Fiiri dagaasu, aad nin fiicanaa tahay. Waa ku hambalyaa sababtoo ah haweenkii wardiya aad ku qorneed. Makiinada lacagta ku jirta lacag badana loo labaxay. Yaa, buru tami. Ha? Ma ba ogid miya haddii ii sheeg? Yani shaqadii si fiican aan u qabsanaa been si camal. Aboosta taay fiir wax shaqa aa qabsatid male. Ad ebera taay aan ku dhadhogolnimana waa ku darsatay. Ayaa ayaa caani. Mudane, ugu imaada asaga. Kiway kaas kan dadka dooliya. Warahoy dhageys, hal qof faharanti ku dhufay khatar isku malee samee aadi. Eberka taay aan ku dhahay. kan ka cid u weynays malaamay fiiri anaga xamanne waxa ogaataa mataqaana ani khatar dhaafiyan ahay teedi kalena hal fiir haddii kugu dhuftaan ku dhahay san kugu dhufto suula oo kaahi suul aqnan wajigaana xuno noqaan ku dhahay dhuudhin waa suul ay kaanay maano ha waa ku tuuga abuno gacanta wajiga keenay gacanta la xamel la cadowgeeda meesha buuxa birti waa ku tuuga halka rubi oo miis goostis gali ii soo bixi teedi kalena ninkaasaa calaqi hoos dhigdhe mudanaha hoos dhigdhe haddii kale waxdana halaaba waa ku tuuga waa ku tuuga magama gane kuwan xasidiin wa dhegaysta afartiina saaxir markii kor lii qaaday way wuxusleysay maahno ballan waaye anaa shaqadiina ka saa iga baxanin dhaiga baxa fiiri dhegaysa ada ciidamada raaw maxaa lagaaga soo buriyey dabeecadeeda lagaaga soo buriyey sababtoo aniga mar haddaan xanaaqo bistooladan haysta qofkii hortaagan ku dhufan bistoolada aawine bistoolada meeshaan usoo tagano ma soo qaadanaysa iga tag waa banaxay alee haddaba cabsi uu abuurta bistoola maaba sii sheegeeb cabis waay marka abiriti ninkan ninkii anfacaay waay horta arrin emergency a jirtaan halkan iskuugu nimi iyo waqooyiga hinti iyo weerar culusaa lagu qaadi rabaa iyo weerarkaas horta weerar caadi ma u naqon doonaa mase weerar bamba lagu qarxi doono iyo dadkaasna waxaa la sheegay hub fara badan iyaga inay wataan ee weliba gacanta ku haystaan waa yahay haddaadba sidaas u ogtihiin
mar hornaad ka hortagtaan soo looma baahneen arintan mudan qorshahan mar hore ay degin anagana hadda kama hortigi karno qorshahan waa qorsho hore looga soo shaqeeyay marka waxa sameeyna ma naqaano kama hortigi karno maxal laha qorshahan hore looga soo shaqeeyay maxal ahaa idinka shaqada aad qaban karin gurigiina ma iska joogtaan hadii aad shaqo qoon meeshan maxad ka qabanaysiin war hooshan hooshiina way anaga hadda dhibaatadu waa nagu sii badatay siyaasadda xitaa way nagu adkaatay meel aan tala ka bilaawno ma naqaano waxaan u dhan idinka u sababa hadii mar hore shaqadiina qabsan lahayd anaga dhibaatadan ma soo gaarleen culayskan siyaasadda nagu ma imaaleen xisbigeena xaalada ku adkaatay caloosha xanuun iska warran uuf hadda xogaa waxay raal noqdayaa suulida aadaya halo yaqa ciidamada gaarka goornaa howlgalka qaadi rabaan yaqa xaaladu way adag tahay idinku waad ogtihiin taliyihiin xabsiga ayuu ku jiraa howlgalka hadii aad fulisaan taliyihiin wuu soo badbaadaya anigana hadda xilka ra-iisul wasaarnimo ayaan u sharaxanahay hawshan fududaya idinkaynii igu xirantahay aniga markaas waan guulaysanayaa dhaqsada howlgalka fuli yaqa hawshan soo aftee raggan kale waa la ogaaday inaad hawsha fuli rabtiin way ogaadeen ka hor dhaca waqtigaad qorshaysateen kasoo hormara fududaya arrinta idinkaynii igu xirantahay ولكن معامل بدن الرومي مركز سيده او دقسيه بدن انا سو علينا واه ما فهمتي مودني هل دقيقه مشان وحرب انا تي صحيح دو يا جا محارد وايد يا كنا قبل امر ول بدقدقه كجره قطك قالين ماما اسكداف انا بكو هاشت وايه مودني قطك idagay safiri mar walba wax dhulka ku dhaco aan u laacay inaan soo qabto waxaan maqlaa mataqaana dhawaqasho miska run waa aniga xitaa waan maqlaa waa wax jiro adna maqashaana haa waan maqlaa sayf hay way haa qabsa mahadsanid okay idagay sani aad hadda inaan baxno waa moolka aadno jaakad oo adig kula eg soo qaadno waa sababtoo ah heshiisa aan gali rabaa haddii aad ila fadhiisatid wax walba okay inu qaayano mudana waa ku tuuga hortaadi fiiri baabuurka haddii wadid oo saan leh wax u day moodid waxaan ka cabsaa inaan shir galno waryaa fu-aad bacloos fiiri idhegayso shirkii aan ku ballansanay oo moolka inaan ku galno inaan kalsan la waahay sababtoo ee gacantee fiiri be maxaa kaaga muuqda fiiri gacanteedii war fiiri si fiican u fiiri be daymo daan ku dhahay baso cunug baso cunug waa kana heshiiskii moolka ka dhacay inaan kansal waxaa ka dambeeyay dabakhaas tobanaad mujeeda koo saaran saami la dhahayo ii imaabay shirkadeyda shaqo kasoo doona shaqaala nimaa loo imaaday kadib lacag badanaa la dhacay hadda waa kana wax walba heshiis oo ani galirabo usaa iga hor istaagsan waxaaba iga heesaa kaas inaan qabto ceejiyo bacdeen neefta ku cariiriyaan ku dhahay tartiibko madax uu joogsada adigoona u tegin oon ceejin waa bedeli kartaabe se macnaha dabaqa ka soo horjeeda biyaanada ugu koraysaad koreyshaan shuutarad saaranne dhanka dabeesha u socotaad xisaabine ka bacda waa ridi saasoo ku dhimanaasa maba ku sii haysanayaba hoy fu-aad bacloos maxamadana fiiri adi shamsuutan mataqaana maxaa laga wadaa ii sheegbe ko geeriya markii sasaasaasaasaafiiri basacadiin iga aamusan ku dhay baawurkaan leh maxaa kaga gala fiiri ani waxaan u baahanahay kaniin oo xanaaqayga isloo ka dhigay dhiiggan ii dejiyo marka hadda waa ka waa ujeeddaa jayna dal weyn waay nukleerayna samaysatay saas ay tahayna wax walba waa la samayn karaa marka ad waxaan ku dhihi lahay hortaada fiiri baawurkana tartiib uwad geesahana fifiiriska ka yaray waa ku tuuga shil ana gelinne ma fahmino ana istoosii kalaxd waa kana baawurka si fiican wadan ku dhahay waa kana hadda soo u jooji safiiri waa kana waxaan waana wareeri wax walba degdeg inasuu qabto rabaa soo socda be waxaan rajeeyahaa milkiilaha moolkan inaan kula kulmo waa kana waxaan qarbaan waay ma shaqi hooyi ka waran meeshaana lagu dhaha moolo midka kalean raaci karnaa maxaa dhacay soo socda saas maan dhahday hoy fu-aad bacloos amadane fiiri yaa haddii ninkaas isfahmi weyni sida uu dhaqsiyaa badan inaan garab ii sii sidaan rabaa diyaar waa isii imaahino haa waa ku imaaha okay nin fiicanaa taad waa kana kanna ma shaqee hooyo waa kana fiiri
وهاد بو جدا انو شقيني ان ما تهرو سعوت محل تاغنت واكا ويش كينا مشقيو جرن جرد مشقيو با بان كان مشقيو يا خرفات واب ارقني ما انت ان صو ان كارتا ماشينا هيست موغي انا سو اوغانا يا مودني اوكي سو ساعدنا يغا تك جرن جرد لفحنون بي وريتي أبرنا أبرنا دهبك الدعشة مالنتا أروسك مركي أدحرت ذي واتقو فرحي دونتا أنا أروسك أنا بخوق نحسنين صومهن أي بي إس أيها رواتها وبرهان إنا أفرديست مركو أكبري ألعاك إسكسارنا أروسك أنا مربي أنا أروسك أنا أذيق مجو جكرتيد أنا جوا حربا عيد ماذا بوليسك إنا نكمل نقضو مرك قبل هذا وحفي عن هذا قوانا يسو إنا أودي دمار بتاعنا هاي دهبك إسكسارنا أنا أروس مربا ورا جنبلوف آه جيدان سيفي عمو حد سيفي عنا وأدكي واكا هو وهو ويا دواش محاول نحجي سابق جيدان هدي صدعان وقاو لبذين حفشين لبذين حفشين قلينا نينك صحيح وريا أدي واي ما حفشو قلا نيكا أمارك أنا ربتامي أنا حفش أنقلو تمتول فيل ورا ماشي حفلتك جرت سيفي عمو أفيري ها مضان أفيري كنترول في عمو كسمي سيدات كان ها هو كسمي كوان قرك ووين له وحال الربا انا زائد وكنتروشيد ما فهمتي وحال الربا اسكن نقون كرم بين بين المهول ديلو يعني ايكو حالي جوكس جوكا اتص ورادت كان كون ايشان بقولا لسيك بعدو حارتامي اذيك سيفيحن انا لو بار وركاس انيقا مركل انا كان مقل مربا كذاشين مرسوح صح سيسك ريالي ارك صعورا ما حساي وديوسا صعورا هاي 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 كوكورني صعيا فعايه ني كان بلاش ابره سهل الكيسن صحوه ما حمرك ما صح اي دت كان نكار موتان هي قال هذيك دت كان كار موتان ما هو لو الدذاليا ها مدن هذا لو قرحي بس امس افكا خبصه فيري واني توغا ما هنا قال انت وسويا مدن انا اقرا كرامو نغا شيب دهن كدا مرول با دان لي ما اي هو خبصه ايوا يا مرول بس انا لسه اللخما يعني نكي واسي سعنينا هاي نوذي بقولها فرطني كو بقولها فرطني لو كاش اهانا وهايا بقول افرطني سد حمال مال ماك مدينة اقول انتك عبسانا ما هتسند انترنت مش خيناي كاش مهسان اديه ما حتكو دانا مول انترنت كيس شخيني لمحيطة انا مول ما هم متكاسي ياخدي بضنا كودي بقول له فرتن سديجر اكو سوعي تلاف كلام راح تمي قبنسد تاس واحد كا يسي درما تقنا قف كلا لا سونيسا ولي باني غوردو كو كورسره وما دحاي سدان اودن مركا تي سو رادينيس اديك مي اسكو خشوني سد مياني اي شي غريا انا نسي كفي عماي مو كنت صاني اي شي خاطر تنا كنت صاي وحدي مضنا واحد بلا ما ترى كوست مول وحن كاسو وعاي مول كان أنا جرنتي مركان فيدي أرين ليابلا يا كسعت محيي ويش كم شقينا جرن جرت مشقينا سو إنترنت كسوق كل مشقينا مركا أرين تقول بو هلا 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 واحد دوني سدد كرت ضلوا هنا كاي قبص ها أوكي حسيت كاي قبصنا يا وكبريدة أنا جلابت ما نقول لك كبريدة يقفوا وحنا نوصل ودنا سدوا رحمة محيتها العين كخذنا أنا جم حسميننا ورلعك ما هلعك تسوي علي ساسمع هلا أكتي سعيل وحن عمل أنا هنا شقوق قبل ما ضربناه دقيا ويسيدا ورسيدا شكلاتينا وكبرينا في ريدك ورسيدا لوتي ما يخبطها وحن معك خلدن ورسيدا ما حد يقول لك أنت هنا ورسيدا يا أنكنا حكوا دارنا صوصو يا يا على لويني ضد كان محكوا نحكي لنا وضد إسجعيلة مصدر التوري هذيك إيش هيك أنا أقول من نور ليه هنا ساندفون حرف تليفون كاغنا ندوق لاونواي يا تليفون كايا وراضي فيري وحسميني سيد محيطه هنا يا عبسنا كان من موقته وانا قاعد اصدق او كسي سحتوحه وقاعد تكبنا كاسينين ويش ما شقينا وحي الى تايم مول كان ددو اني قعنته كدغين مول كان والله افدو برا صم ملي حالك مقمره وحدا اسبدل صاحبه ارنت وا اكرنت مركان وافدوبك كان اللي سمعته ادي مديدينا كعبسنا صدد مول كان افدونا يا كشكيني ساي أنا مكسو قولي ستنا أنا يتسكن قد وجيه هوستان يسو قلين فير محنكو قولي سا ماشا وحوالبو فاشلاك داعي سؤال أتأذغا لي ويدي
caloosheyd xataa waa khasmusaan ku dhaa meel ku fuuq baxan raba moolkaana wax jira maahayn dhammaantiisi la xero waayaan ku dhaa moolkaa mool jira maahayn wixii shayaayab ka soo baxay moolkan ilaawo dhimaa lahaan daawayaa yara ku siinaa waa caafimaadaysaa niida khayr u sheeg halo mudane moolka lagu magacaabo iskos qol burcadaa la wareegin ilaa haddana xaalad ma wanaagsan jawiga meeshan waa uu qasaya maxay dhahdana warbixin deg deg ee naga soo gaartay janaaya moolka iskos waxaa gacanta ku dhigay burcad burcadkaasi tina hadda dowladda ayaa dabagelayso daawadayaal dhacdadan dadweynaha dhan ayaa la yaaban sida ay u dhacday dowladda ayaan warbixin ka sugaynaa wixii ka soo baxo moolka magaalada dhexbartankeeda ku yaallo ayay qabsadeen raggaan niman caadiya ma ah mudane taliimaan kaaga dhigaa hay hay uria maxaa rabtii sheeg adaa lagu sugooya maahino adaa lagu raarraadinooya haddan ayaga wax yar ma isugi karaan miah xitaa 30 ilbiriqsi oo aniga sigaaraan ku cabaayo ma sugi karaan miah muu dulqaadan karaan maxaa ka siya soco dhaqso uria 3 baako sigaar iso dhaqso uria dhadhaan sigaarka xag maa lagu gadaa inta ka doon macasiyo u kaadi doqon doqon lacagta maysa soco waa ku barya dhaqsila igu keen imood bax dhadhaan anaga waxu dirsanay dhismahan qadiimiga ma anaga haddeer ku shaqaynaynaanah ii sheeg bal howlgalka qarsoon talii meeshan ayaa lagu sameeyaa oo wariyahadii arrinta horaab u haysay miyaah okay ii sheeg xogta lagu soo gudbiyay hadda mudane nambar yar ayaan haynaa mee qofooda gudaha ku xayiran 200 kor ayay u dhaafayaan 20 ilaa 30 burcad waay talii danish yes tali aniga waxaan kaa rabaa xog aad iyo aad u fara badan xogtaasna isla hadda inaan isoo diyaarsan rabaa teeda kale dadka gudaha ku jiro macluumaadkoodo dhan waa inay soo gudbisaa soo xagarti maah ¶¶
inta qof gudaha ku jiraan tiradooda ayaan u baahanahay soo xagartamaa waxaan ka rabaa oo kale burcadaas qaabkii ku soo galeen iyo macluumaadkooda dhameystiran okay howlgal dhaqso mudane wasiirka wuu imaaday waayey maxaarta marka lugaha inaan kasoo qabtaa oo weliba intaan soo geliyaa war hadduu imaadaa isaga ha fariis oo kaliya maskaxda nooga baxo teeda kale kursi u geey intaasaa ka badan dinashay hawsha ka waran sidee waay wax signalmaaisi aan ula xiriiro saaxiiba mootada meeshaan dhigay lambarkeeda ma haysaan ii sheeg bal ta sarabana ogaaday balaayo ku aragtay xil lambar laga hadla maa la joogaa ya sida ugu dhaqsiya badan waaye dadka meeshan jooga cadadooda intay dhan tahay in lasoo ogaado oo la badbaadiyo badbaadintoodan waxaa shaqo ku leh ciidamada militariga ee dalka indiya sidee arrintan keligeena ku xalinaynaa si aan nafsadeennu ku badbaadsano waa ku qasbannahay meeshan in aan ka baxno annaga oo si runtiis waay sida uu dhaqsiyaha badan meehan si uu bixilan inaan ka fikirna waay maahe in layska fafadhiya maahe teedi kalena haddii meeshan kusii jiraano dhibaato badana sii dhaceysa marka afkaa qabso adna inaa aamustid waayowaa ninkaa ma dhegaysanaynaa isaga soona amraya hadalkiis ma qaadanaynaa midaas ma dhici karto afkan furanaya wax rabana waa dhahaya waana qaylinaya wax iga qaadi karti malan waa qaylinaya ku tuugaa ma naga aamustido dadkan dad caadi ah maahan haddii khaalida badbadisidne sakuur caadiya lagu maxlalaa afkan xabad waa laga geliyaa marka waa ku tooga intii sujuudda lagaa tooga lahay wadnaha lagaa bujilanagataas aniga wax iyo gala malaha muhiimaddeena waxay tahay anaga inaan ka fikirno meeshan sidaa ugu bixileen balse isagaaba sida burcadkii oo kale u dhaqmaaya amaroona siinaa ka waran midas maga dulqaadan karnaa ma dulqaadan karnaasoo socda codan maqlo ayaa aboodeyo waxay ila tahay hal qof maahane socodkan dad badana soo socdaan abo meeha maaba ku dhuumatiba unaku burcadanka dhuumahona laakiin adi unakiyaabna isiga cabso hoosaaba biiq calaa sakiin ataa meesha ku jira fiiri waxaa sameeya afkana qabsaya ha isku qeelinin wadna weyn biiqdhe aniga wax walba xalinaayo mudane adi goormaa timidne teeda kale maxaa liigu sheegi waaye oraa govin maxaa kaasi yahay mudanahayna maad maxay u sheegi wayse kursi u dhiga anigu waan fiicanahay laakiin meeshaan maxaa ka dhacaa ii sheeg mudan adiga wax meeshan ka socda maba ogid miya dacad may ka tahay burcadna af duubata waan ogahay laakiin sidee wax u jiraan ii sheeg mudan xaaskayga gabadheeda xitaa gudaha ku jiraan sida darteed inaan kontaroolna waxaalad war aniga uma imaan xaaskaygii gabadheeda halkan ku jira ee waxaan umin dadka meeshaan ku jira o dhan inaan badbaadiyo mudane war dadka meeshaan ku jira o dhan waa walaalahay kulligoodna waa wadajir inaan u badbaadiya maahan aniga xaaskayga u keliya inaan badbaadsanaayo waya mudan sidee wax u jiraan anaa kula socodsiinaya mudan wax yar qof ayaa qad ku jiro halo okay halo wax kula hadla waa altaaf xuseen aniga dhanka dowladda ayaan ka socdaa waxaa rabtid dhammaantood waa ii sheegi kartaa altaaf xuseen waan ku salaamay waan kaa qaaday maxaa u baahan tahay aniga waxaan rabaa cumar faaruuq cumar faaruuq ah 200 ilaa 200 iyo 50 oo dad ayaa soo afduubatay adiga midaas ma ogtahay afduubkaasna ilaa hadda waa mid iska yar ninkaas halistaana annaga intaasoo dad dartiis uma sii dayn karno haddii lacalah dad gaaraya 1500 aad soo afduuban lahayd ninkaas dartiisa waa u sii dayn laheen laakiinse hadda middaan wax suurtagelaya haba yaraatay ma ahan okay arrintan hadda adiga kor uga bax teeda kale dowladda un soo bandhigayaa dowladdana wixii war ka soo dhahdo ayaan arkaynaa qadkan iga bax mudan ninkan muxuu ku hadlaya cumar faaruuq ha la sii day kulahaa cumar faaruuq ha la sii daaya sidaan fudud laguma sii dayn karo ninkaas maya may dowladda sidan fudud inay ku sii daynayaan iyo lama ahan laakiin dagaalkan sidaan u jeeda dagaal culus oo noqonaa sidee noqotaan aragno mudane contarol ruumkan alka soo baxay qofkana soo baxay xogtiisoo dhabta lehen xogtaas xog muhiim ma noqon kartaa ahi haloo mustaf maadafsiin haye qolo burcad ayaa moolka dadku ku jira afduurte anigan hal qof ayaan u baahan inuu garab isiiyo qofkaasan teknolojiga inuu iga caawiyo ayaan rabaa waayahay annaga garab buuxaan ku siinaynaa maxaad u baahan tahay dertan yaqi ninkaaneet hore iyo gadaal maxaad uga socdaane una meeshaan waxaa imaan filin inaan fiirso yaaqaayo maxaa jiraa shadee madiina maa filin iiga shiteen maxaad wadiin qootada maxaa waay atalii waa gurguur ah fiiri maxaa waaye ciyaartaan cusub noo bilowdine atalii adiga waxaa fahmaysta malaha magacayga saxdan ma igu cusid yaq aamus maxaa magacaaga saxda ku waca il macmala gargurish ku jirtaa dhinacan u baxan ku dhahay dhinacan u bax bas cadiinyo ballan waay haddii meehan laga baxo inaan qabxun ku marsiyo
oo signal ma u shaqeynayo? Saana. Oo, arinta saas waa soo maxay? Aniga aqaan. Hallo Rais Wasaare, waxaan doonayaa madaxweynaha inaan la hadlo igu dhig taleefanka. Waa ku tuuga managa dhaftida waxaan ugu wadi meesha oo hadalkayga si fiican. Kam maskaxdis la ayaa? Jinnool way. Hallo. Hallo. Vira, Vira Raghavan, Indian James Bonkisa, ii waran sidee tahay? Aniga waxaan ku xirnaa moolka ee barcada afduubteen. Saaxiibtida ay hor fadhiiso qol mugdin aan ku dhaxayran lahayn balka war. Adiga qofka tahay si fiican oo ogtahay, shaqada qaban kartidna waad ogtahay. Waxa ku fiican tahay in sidoo kale waa la socdaa. Hadda wax weyn inaan sameeyo ma diga filaysaa? Ii sheeg bal, taas aan rabaa inaan ogaado. Caawinaad oo kaliyankaaga baahanahay. Aniga adiga kuma caawin karo, maxaa kale? Maxaa kale ma tiri? Xanaaq ka muuqdo waa maxay saaxiib? Waa ka xumahay ciidamada noocina ah. Lama shaqeyn karo. Sheekada markii soo gabagabowda ayaa dadka dhabarka ka toogatana ma daqayaantaan. Aniga khayaana noocaas oo kale uma dulqaadan karo. Marka hal asxaan ii samay taleefankan iska damay mar dambana ha soo wicin aniga. Wax garba aan ku siinayo. Afduubkan. Afduubkan sababta loo geystay adiga ma taqaanaana? Ninka aad rabtay gacanta inaad ku dhigto markii ay gabadha dhimanaysay waa isla ninkaas. Teeda kale. Haddii arrinta sidan ku sii socoto maxkamadda asaga. Waa isii deynaysaa ugu. Mudane adiga maa ii yeerayna? Qofkaa la hadlaysay uu ahaa. Waa qof aniga aqoon dheeraan u leeyahay. Teeda kale adiga sidaan hadda u sii taagnaad kuma wanaagsane. Iska fariiso, caafimaadkaaga ka fikir. Adiga sooma fiicnid. Maxaa kugu dhacay? Dowladdu waxay rabtaa mar kale inaan la shaqeeyo oon garab siiyo. Waxaan adiga kaftar may kula tahay? Waa ballan gacaleyso. Qolada burcadka moolka afduubata waxay sheegeen hogaamiyahooda Cumar Faaruq in loo sii daayo. Midaas aytina dowladda ayay ka codsadeen. Sida dhaqsiyaha badan dowladda waa inay amarkooda u fulisaa. Aniga waa sida horey kugu sheegay, dad yar ayaad afduubatay. Dadkaas yar ayaa afduubatayna ninkaas khatarta looma sii dayn karo. Teeda kale ayaga sidaas fudud kuma ogolaanayaan. Dowlad waa waxa. Adiga arrintan agtaada way ka yartaa, balse aniga agteeda way ka weyn tahay. Hana igu kalifin tallaabo qaldan inaan qaado aniga. Mideeda kale waxaad ogaataa doorashadii mar dhow inay bilaaban rabto. Laba bilood kadibna doorashada inay dhaceyso, taas ogow. Laba boqol iyo konton qofna way afduubantaa. Waxaa rabana waa samayn karaa. Hadda adiga isku day ra-iisul wasaare inaad la hadasho. Waxaan hubaa ninkaas aad la hadasho hadalkaas inuusan diideyn. Shan iyo toban daqiiqo ayaad jaanaysaysataa. Waxaan kadibna ku soo wacayaa ee la hadal dhaqso. Waxaan rabay xitaa uma sheegin aniga. Dood kale way geliyeyba. Arrintan doorashada waa xitaa dhib nagu noqonays darteeda. Adiga hoosha sii wata. Mudan waa ku baryaya akhe. Yaqi ii sheeg waxa jiro. Maxaa soo kordhay? Waqtigu nagu yaryahay akhe. Marka iga dhaafna war. Yaqi waxaan ma la sheegayo miyaa adiga ku hadlaysiin? Gabar yar oo ooynay socodkeedan maqlooya, adiga ma maqloosaa ii sheeg bal? Waan maqlayaa gabar ooynayso. Yaqi adiga moogid miya dhinaca doorashadan culays naga saaran yahay. Adigana sidaad doontaad u hadlaysaa. Yaqi raggaa ma arrintood iska fududayno? Mudane awood waa inaan u siinaa. See awood u siinana? Yaqi awood ma sii karna. Aniga waxay ila tahay Cumar Faaruq inaan u sii dayna raggan si aan dadkaa usoo badbaadiyo. Mudane laakiinse anaga sideen ku sii daynaynaa ninkaas anaga si fudud kuma soo qaban. Si adagan ku soo qabanay joodi fara badan naga gal waa la socotaa. Dadka gudaha ku jira inaan badbaadino waay. Aniga ma rabo dadka gudaha ku jira naftooda inaan halis gelino. Waa inaan sii daynaa. Qalbigayga ma i siinayo meeshaan inaan sii fadhiyo oo hadalladan sii dhagaysto. Ani naftirkee saas camal waay. Qalbigay ma i siiyo meehan inaan sii fadhiyo. Qalbigayga maskaxdeeda ma israacsana ugu. May Vira, meeshaada iska fadhi adiga. Waa ku baryaa meelaha aadin. Waa ku baryaa. Oo iska fadhin lahay balse cunugtan oo hinteeda ay dhibaysano. Marka waxa waa inaan wax qabtaan niyaysan ooyaa. Maya,
وكبريا اوكي بس من بحي واسكفر لنا من الشيء ده اوكي ريا من دي سمعي ناديا وقدر بتاني كنا يقودشو من دي ما هينينو إيدي من دي ذا وروحها عبسانين من دي ذا بس إيدي يا مرحلة أنا كجرن سوء مجدد قلادة نهاية تأودت كويلبا جدًا أنتوا كأف دوفتين وكهستان تذكر لينك سو كلية بتبادين كرتالية لينك سو دوس إيماننا وحول بويس كوبا بايان مركين تجورجورتا أرنت أنك جارنا كريلا وقت ما يسنا وقت جنا هذه هذا نوعي رهان فكرنا بيه هلا سيري سيد waan ku celiyay sidaas oo ay tahay waad baxday maya waan ku qasbanahay wiilkii rama krishna wax walba indhahaago shantay sidee doonto laabta u gelish xitaa shumiso balsaani ee dambeysa maxaa gurse waa u jeeda baado indhaha shanta aad dhakabli system ku dhaal laabta lis geliyo ya ma hanle big laan ee wurido saday gartay idan ku dhaana dhig iska raadi hay oo fiir sool isku dhax galo please waan itoga kala fakhabe ma han oxygen ka ku yar marka idan kana ma han ina isku soo dhaawatin marka waxaan ku dhila qorshaaxiga ii sheeg ba maxaway inta qof hubaysan ma soo gashay waa inaan ogaada marka san weerar qaadi kara aniga se ku ogaahay unuk ma han iska joogna ma hal qof oo ay kamid waa inaan soo qabta hal qof ik kamid ah midas mid suurta galaysa ma han ku dhah wax fududna ma han Thank you.
هذا سخوا هونه لكن بورس عملس بنين كنن اسو ودا به نيك برات كاهاي بورس اهانا بلو سوخاتو سيدن waxaan weydiinaa sida filinki oo kale maxay fiirsanaysan ma qabtaan ninkaan oo xirtaan joojii ana joojii hay hay anaka xireen si fiican u taagan ninka way anaga nu googta waa xireena kaal sande si fiican u qabo ana aqaan kan doqonimadaada intaad imaday wiilkaaga nool inaad u tagtid marabtid miya maxaa dhacay maxaa kugu kalifay falkan xun inaad sameeyso meeshan sababtan u imaad wax kale ma ay waxa rabay lacag inaan ka helo si anugiga qalin loogu sameeyo wax kale maana damacsanayn wadadina ku taagnay wiilkaas sidoo yahay hadda maanta operation ayaa lagu sameynayaa operation kuwa ka badbaaday caafimaadkiisan waa okay wax kale uma baahnay marba anugiga doo yahay caafimaad qabo intaas ay farxadda wiilkayga hadduu ii badbaaday runaantii aad baan ugu faraxsanahay مربتا ويلكا حالتيسي ناد اوغا تهدى تاس سيداكو صورتا قالي كرتا حالتيسي قاب كم كو اوغا دا مربتا انكو داي ها اما مايا سيدي معقول كو نقو كرتا لمبر انكو صدرا لمبر كاز فيديو كول ايغا غوا فيديو كول اه لكن سوب محاي ويدينينا وايه ديار واهي apa anak hendak wafi anak dan ali mi imalish mi apa anak hendak malah leh hanung kedalemu ya apa ke belwa apa ali wah kafsh wilke lalah dia kusul lah wah oh itu iyo iyo wah ina tu kata apa anak wah ogan alak ali ilai imadil wah apa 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 asif wiilkayga asif wiilkayga asif abbo wuu ku imaanayaa weliba sida uu dhaqsiyaha badan taas aniga ayaa kaa ballan qaaday keliya u soo ducay soo caafimaad qabo ku imaana dadka meeshan jooga nafsadooda inaan badbaadina haddaad garab igu siiso anigana waxaan garab kugu siinayaa wiilkaaga inaad u tagto oo weliba farxad aad kula noolaato مولك بمبوين ايا لو وده حري تحدر كينا هبطس عارف ميس كان قده هجي عادي وحير اينا قد اخاخا اذا ضدنا دريمين بي مسوع بكرا اونا النفط لآية واي سي تقدر اكو صلاه
wax u jiraan aktar Ilyas Ilyas كميد ماهي وحول بهد وعادي ان لبدن برع دا غاب كود انتن حد داد امادان يدين ويديان وحا كود هدان نينا اماد ننكي ديل وون تغي دها كالسوني بوهدان ايقو قبا محاد عمي امين سندين ميا على كل حال كالسوني دين هدان كالوغانا يا haddii ugu daadinaysan iyo haddii ma aragtay arinta dhabta ka hadlaysan marka adinka waxa la idin ka rabaa in aad isdejisan afiri ninkan atlas ku dayo yaayade meel kale ma dayo umay ama idayo aniga هذا كده يا فيري سيفيع وفيري تبتول لواحد هاي هرتا فيري ضد كابنان أدو أركوس أنا كلي محيسو أكفليسة تيشك بقى تياخ نمان كنا دلاء أدو أركنا أنا هدينكو أركي ضد كابنان لوكو أركينا ضد كان كليغا ديش أنا تيسو أكفليسة يميا بحرة ترتين أجلس أدو أفدارتا أنا إشاك تدا اسكو دايدكو أدو أنكو دلاني مفتان كو دافنا حساب تكو درسو أنا أدو لكن واحد ما بناك دحايا محا هذا هذا شد وكاد ده وجينا كمان حساب تقول درسه أفكار جحيم مركض أنا كوجو جرته صب راسه وعي خدوا أنا بتبعدني ماينه ماشي خير لكن ما أسكت ديا ها أسكت ديا لما تاعنتا sidee xujiraana dad kala soo afduurtay qof kamida ayaa midii soo qaatay labadana ku dilay ka bacdin qolka shaqaalaha dhinkiisa oo u dhuntay saasi waxu dhayn wiil fiican baad tahay oo jigis ma qonsan kartaa zahir wadane tusbal wayay igaraal noqo sandwich ma wali karaa way kuuro samiidid ay ma dhimala waxaad ba gacanta ku haysaa Soomaa aha mudan gacanta ayaan ku haynaa dayla sheekada aan ka hadlay aniga waa sheekada baa oo jirto aniga liibiya shalaama ku taala ayaan afduubtay boqol iyo konton qof ayaan ku jirtay shalaamadaas liibiyaankana markaas waxaan rabaa ayay ii sameeyeen aniga
adiga xaggaaga jirjilaac ayaa iiga muuqda. Hadda tus ninka kamerada si fiican u fiiri, waxaad ka shakisa ma jiraanna. Fiiri marka itusta kadib le ma ogaan kariyo. Idiga sooday aniga warkaa soo gabgabeeyey. Meeshaana dad badan ayaan ku afduubtaa, wax walbana waaga suurtoobaan inaan sameeyo. Liibiya 150 qof bas ayaan ku haystaa, balse adigu intaas in ka badan ayaadi ka haystaa. Dowladdiinana ilaa hadda waxbana iima qaban, mar walbana ciidamo dheeraada ayay u soo daabulaysaa. Aniga haddaa xaqiiqda kaala hadlo, cid gudaha aan usoo dirnay haba yaraatee ma jirto, midaas waa runtii. Maabtaana dabcan waan kaa huwaa. Haddii sidaas tahay iska dimi telefoonka. Diga ay jirto ee qolka kontroolka uu maad raacsada. Okaadi okaadi. Way ku imaanayaan wax xirka bacdi. Dulqaad ka badi. Yan jarada dhankan ka imbalo. mudane meeshaan way qaldan tahay ka war dhankan haddii aan ka baxno okay soo ma ahanna way ila fiican tahay aniga. Fiiri waxa aniga ku dhaho oo keliya samey su'aal inay weydiiso ku qaldan tahay kora socdo socdo ka dhaqsada dhaqsada hala fuula hala fuula waqti waa ilaahay idin badbaadiye. Socda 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 wanaagga aad ma samaynaysaan aniga marnaba ma iloobi doono. Asaga wuxuu isku dayayaa inuu idi qabto, markuu idi qabtana batoonkan taabta. Waad yaqay korontada ama anugu haleysaa leh tartiibo. Kaale ani dhadhaamad imaleysaa dadka dhan intay ka baxeen ka bacda adaad rabtaa inaa iga warbaxdi mee anaa horbaxay. Meeshaa dee bambo ku xirantaa ka waran maxaa samayna. Bambo ma dhahdine alma tarta sursuri akhli inaad ku dhisho waraa waqti xarma sheekada raad doqayo aan ka fiiriyo sub hay baxay kor inaad babeen ku baxsatay rabtaa ku jeeday. Na jamba ninka unuka nisnay akhla badi masraba na laakiin unuka ma ka yeelin kor unuka koreena ka bacdi unuka bixin waa saxsanta khariidda adiga. Okay ana ku qawahay kor adiga hay hay ana dhiciya ma dhacay suka aniga war sheeruqan wax ma ka tuugayna ujeeda sheeruqan oo timid diist inta lagu arkay kor kor. War akhriid korno kor laanka badan ma fuuli kor shaash iskaalshada ma dhigeysid urkeeda sankes ii guluya war kor soo riix soo riix kor war kor ya xey korod aku dile kor haa waye allahum kor taa maxtigi laga sheegi baad waa kana war kor war na jamba kor ee qabe ii kor na jamba la haysta war allahsa meeshii uu dhigtay idin wii wiibsa maxami miqsa idii allahs way fuqarta wii miqsa korno kor u qad maana kor atman ku qaad karaa kor isku qaad yahay askartiin waso socda wasbuugi jarjar maxayri wabasee la taasis on tok tok kaalina jamba ku runt ani bis waa ku kaliya jamba ku kaliya ya qayum hawa dadkaaneti
markaasaka wax kashiba noo imaan haysaa horteenay ku tacaahayamaadhan si dadal maayaan kula oonahay qabti biseeyan ahay war leen sheego hadalkiiyeesha male maxaa waashaan yaaqaayow madax dhan waa ixaduuna aniga hoy maxaan aawashaa naga shudhe maanta dhanaan hadlooya hadalkii cid korka qaadoosha male dadkaan horteenay mamarooyaan ciyan cashulan asoo galooyaa maxay fal rabaan ayaabanahabe maxay shamayn rabaan hayshee camalna haddana waa la soo rida beekan nafiir ana runtan kuu sheega afartan qofood meesha waa ka baxsan qofka afartii koowaad aniga waa idinkan hadda waa iqabateen macnaa maanta dhanka wax lee imaa hoosha wax lee baxooyaa wax noola sheegoyna male meeshaa maxaa ka dhacoyn oo ayaa banahaye labadiina koorkoora hoy khaashin muddu intee ka baxdina adi maxaa jiraanaada maxaa tumee hoosaana tintaane taa maxay u tahayna wa kusoo tumeen kuwaan waa ku tuuga waxyar iga shiir xayeysiya kaa soo admuku la hadlooya madaxa sisu egyahay ma ujeedido kanaaba iigu daran oo dadka iga qari hooya meesha wixinka fiirsalaa madaxiisa weynkaaba iga qari hooya yaaq madaxa iga dhaqaaji sidoodaan kula hadlooyaaye maxaad iga sabxaruuqan ah oo waxaa laga yaabaa adiga inaad iga horumartida tacsiidaada baartis aan ka dheelo wax imaqlooya mal meeshaan waxaa imaa ana fili ininka fiirsado madaxiis loo fiiri madax gawaankaagna isnooga ibaadan wejigiisaan ba kacabsa hooya dib u soo laabta adiga dhaqsada waryaha waxa gudaha ka socda tartiib ii sheeg adoo iswaalin wax walbaan ogaado mudana xaaskaagii gabadhaada aa gudaha ku jiraan burcadaana waxaas ma anima taas ku weydiiyey marka ii sheegno mudanaltaf maxaa dhacaya qisee wax u jiraan haddana aniise horay kuguma sheegin burcadan cid ay u naxariisanaysa haba yaraatee ma jirto hadda soo ma jeedin mindida dadku guulguul yaqi aniga arrintan wax iga gala malaa xaaskeygii carruurteyda ha dhintaan haddii ay rabaan aniga shaqadan waxaa u gala waxay tahay dadkeygii dalkeygaba inaan si wada jira ugu shaqeeya maaha xaaskeyga carruurteyda keliya inaan ka naxaayo shaqadeydaan qabsanaya arrintan wax iga gala malahan idinkaynii taala mudanahan yaabuu leeyahay marba arrinta dhinaca uu beddelaa ka waran mudane wasiirkan daacadnib waa ku dhammaatayan ku dheh waaba aamini lahaa sisuu dhaqmooyo familkiis maba ka fikirooyo oo adi hadda saas maa kula tahay doorashadaa soo dhowariya soo ma ogid boqolkii boqol waa saxan tahay mudane afduubkan iyo asaga waxay la tahay aniga wax inay ka dhexeeyaan qolada burcadka oo maanta moolka afduubteen waxay soo bandhigeen xaaska wasiirka iyo weliba gabadhiisa fideo ayay ka soo duubeen weliba waxay dhaheen sida ugu dhaqsiyaha badan arrinteena haddii wax looga qabo waayo iyaga ayaan kowka siinaynaa aniga maba doonayo adiga waqti dambe inaan kugu soo lumiyo ee hadalkayga si fiican u dhegayso cumar faaruuq sida uu dhaqsiyaha badan halagu soo daayo afar basna waa inaad noo diyaarisaa iyo weliba diyaarad weynu afar toddoba afar ah haddii hadalkayga aad diidan wax ogaataa naagtii iyo cunubtii xumid ee u dhalay wasiirka qorta inaan ka jaraayo cumar faaruuq waxay dowladda go'aan ku gaartay in ay sii dayso amarkaasna wuxuu ka yimid wasiirka xaggiisa wasiirka xaaskiisa gabadhiisana sii daya adiga dharka askarta haddaaba mar wadan annaga leh weli noo shaqaysaa kuma fahmin adiga
dabinta hore lagu dhigayay midaan oo eegtahay anagana markala ku qiyaanay mid wali kuma fahmin Umar Faruqna wali si deenaya waxaadna ogaataa go'aankaas dawladda xaqeed inuu ka yimid oo xaqeenaysan ahayn markala hadii aad waxan sameeyaysan qorshaan aniga maxad igu soo lifaaqdeen fiiri doorashada ayaa soo dhaw wasiirka gabadhiisa xaaskiisana dadkaas ayaa afduuftayeen adduunyada dhan naga daawanaya anaga teeda kale sidaan inaan ku sii socono xalno maaha ee xal waa inaan keenaa sida uu dhaqsiyaha badan weliba wasiirka xaaskiisa iyo gabadhiisa haddii aan soo afduuto kollay waxay la tahay markaas aniga waxaan rabo in aad si fudud igugu samaynaysaan kaalna caskan qaabka uu hadlay waa maxayna sidee wax ka yihiin nin weyn waayebe muxuu ku hadlayaan isaga ii sheeg bal waxba muusan dhihin laakiin inuu asaga wax qaban karo waa looga sheekada markaan ciyaar ma taagnayaa mudane asaga amarkeena hadda kuma shaqayn karo sababtoo ah ciidamada kama mid aha waagi hore uu ka mid ahaa amarka wasiirka waaye ku dhe hadalkaas mudane midaas haddii lacala aan ugu hanjabna waxaad ogaataa xaaskaaga iyo gabadhaada in ay halis geli karaan sidaa darteed qorshahan intaanan sameyn waa inaan ka fiirsanaa wax walbana aan ka feejignaanaa haddii kale khasaare weynaan ka imaan karo halis miyaana siduu halis ku yahay marka mudane adiga jilin kalotii horey ma maqashay haa waan maqlay maxaa kale qofku waxyaabahaasoo dhan soo afjaray qof kale maahan ee waa asaga waxyaabahan hadduu usoo jeesto agtiisa licbe sakhiir ayay ka yihiin wuu soo afjarayaa marka ninkaas nin lagu degdegi karaa ma ahan runtii waa nin adadad waayo hadda asaga miyaad rabtaa inaad iigu hanjabta ii sheeg bal hanjabaad may kaa tahay mudan run ahaanta sidaa moodays wax uma jiraan teeda kale aniga qorshahan xoogaa waa ka labalayo waa ka baqay markaygo kaliya suga markaas xabad adiga muwaalan tahayna xaaskaygii gabadhayda meesha ku jiraa si xabad loogu ridaaya marka jooji waayaha mudane war jooji dhe adiga xabadda mudane hadalkaaga ma qaadanaya saxabeejin aninkaygii qaadanayaan la hadal xabadda jooji ku dhowraa haye maay maqashaan xabadtiiyaan la ridinyaa hali joojiyo amarkayga suga burcaddana la hadal ayagana iyo xabad ridin u sheeg ayagana mudane dadkaas burcad waa ee asxaabtiina maaha amarkeena sidee ku qaadanaya yaqay horta la hadal isku dayba adiga u sheeg bale joojiye dheh aniga marka ay amraysay taliga waryaa waxaan samay ku dhahay hore ka samayno adi muxuusaan isaga dhigayaa buleebe seef fiiri dhegayso xabadyaa la ridinyaa xoogaa isfahmuwa aan soo dhexgalay marka ilaan ka xalinaynaa ridina altaaf aniga ciidamada hindiga kama tirsani amarkaagana kuma shaqeeya adigu wasiirka naagtiisa iyo gabadhiisana shacabka ayay ka tirsan yihiin haye muxuu ku dhahay ii sheeg ba naga tag saasoo idhahayno wasiirka u sheeg xaaskiisii gabadhiisa aniga ayaa hadda soo badbaadiyey mana laga yaabo burcadka weyn
in xabsiga laga soo daayo ayaga dartooda. Ninkaas aad arkaysaan 100 qofood naftooda, asaga naftiisa ayaa noogu muhiimsan. Haddaba ogow, aniga ma ihi nin siyaasi ah ama nin dadka la gorgortan maayo. Ee waxaan ahay ciidan. May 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 may, waa ku fariya, khalad ha ii fahmin, ha dhibaateyn ayaga. Go'aankaas aniga ma gaarin, ra'iisul wasaaraha ayaa soo gaaray, ma ahani go'aankayga. Ra'iisul wasaaraha maya tiri, okay, hal samay wuxuu doono. Laakiin mar haddii aniga go'aan aan gaaro. Lagama yaabo go'aankaas dibna ugu laabta aniga. Soodag gabadhe ha tartiib soodag ha isdajib qaba adigana ha tartiib waahay tartiib marka meesha soodag ay qofii caawis malaa anigana hadda maxaa u caawinaya meesha biritee joogt soo ma jeedinne afuad baclos akali buddat kan caawi ay dhim ku dhamaayay ma ku jiri edeka la way sax asas way maheno firi dhageyso kale ade dadka caawi ani hal qof oo soo dhameystira wara baclos ay isku roorin ya markaan biswa waxaan rajaynayaa dadka moolka gudiisa ku jira ee dadka banaankiisa jooga in ay si fasaxi maqlayaan waxaan rajaynayaa dhagihiina inaad allah haysaa ninka burcadka umar faaruq la yiraahdo waxaan dawladda ku cusanayaa inay sii daynin maxaa yeelay 2017-2014-2017 waa ninkii bangaladesh qaraxay badan ka geystay marka waxaan rabaa ninkaas in gacanta lagu hayo waa burcad weyn nin inta soo diba soo geystay oo dad badan soo xasuuqay sidee loo sii daynayaa madsa la socotaan adinka ninka dad asaga u shaqeeyay in ay meeshan afduubteen ayna rabaan asaga madax furashadiisa umar faaruq ma laga yaabo dalkan si fudud in uu uga baxo waxay soo afduubteen dad gaaraya 63 qof markii lagu daro wasiirka gabadhiisa iyo xaaskiisa dalka bangaladesh bangaladesh ma ka soo jeedaan adiga nin hindi ayaan ahay ma su'aal kale ku laaban filmkan umar seef waxa lagu tarjumay afduubkan in aan geysan wadal socota soomaa hadda wax walban indhaha ku aragtay arrimahan oo dhanna qof kale ayaa soo abaabulay qofkaasaana ka dambeeyo ninkaasna idinkoo idinla dagaalayaa ugu horeen gacanta ku soo dhiga markaas waa iska dhicin kartaan kadibna way soo wici kartaa ila soo xariirso ugu dhaqsiya badan okay waa isku raacna hadaba maxaa waa sheekada ninkan bangaladesh miya haddana bangaladesh maahan ee burcaddaas ayuu wareerinayaa isaga hoola asaga uu gaaray ayuu samaynayaa marka sidaas darteed waa tali burcadda wareerinaa maxaa laa haddana hadda gacanka wuxuu ka dhexdhahay bangaladesh ayaan ahay hadda adigana waxaad leedahay burcadda wareerinaa kaal idink miigu dheedheelaysiin madax ma igelaysiin mudana fiiri sidaa wax moodiis wax uma jiraan arrintan micnaha way xalismaysaa adigana maskaxda iska xanuunjinin annagana madaxa naga xanuunjinin ninkan nin hooshan ku xeel dheer waay bangaladesh jaynaha barma meel uusan tegin ma lahan howlahanna asaga keliya inaan u diinano wanaagsan annagana farahan kala baxno marka sidaasaa wax walbay ku xalismaayaan war aniga madaxdaga gashayn kuu dhahay intaan ka bada waalidiin maba u adkaysan karo nakeen nakeen naga wada meeshaan anaa qaldanaa imika meeshaa imid mudanaha asiga maxaa ka qaldan warkan u sheegana ma qaadanayo asagana fikrad ma keenaayo madaxoo naga cunaya ahay yaabuu leeyahay teed kale orod adiga maxaasaan igu fiirinaysaa marka wejiga mkuu cusub yahay biyii doonbax teed kale u kaadi adiga wasiirka waxa aniga ku sheekaysanayna ma u sheegaysa soo ma ahan may may taasa ka cabsan barava ta haddaa u sheegtid markiino noloshan kugu gubaasalaakiin mudane mudana ma ahe warka iga dhaafe soco galaaska biyaan ku darsaday keen daneyso dhaadhaamu soco cabitaankan oo cab waxaa laga yaabaa awood inaad ka hesho adiga waad saxantaa runtii kan biyahagii dhibal kala xiyaqay biyaa aniga iisoo tartay ugu dambeyna gacanta ku dhigay
وريا أصبحيو بيدر تيسا كو إيه سيرب تكوارم وربيا ساحبتي ذا إيسو طرطي هذا فيري أني عبايا أد عدكو سطورتي ملاهم قرداي هوا ذاك خبصتي لاتان يو وإسك عبود سالي ما عدكو سيسو ملاهم خرار مكو هاي أدك بيا مكسيني كورا زب لها محاك خلطان وايدة وريا هوي هوي هايسو ديوان وريا هديك الوجين كاكشو هايا إياه كم حد نان كم حوايسان ugaatin ninkaas hadii anaga aan dilno anaga inaan noolaanayno marka ninkaas yoos anaga baxsanina maskaxdiina ka shaqaysiiyo mudane asaga meeshan kama fogo oo inaan xabadeena hay maxaa sugeysin kurida xabada kurida كنت سوما انا نكرو سبب لك صدت الله دغال ما انا كهن كفير سنه رتا سوما انا ان كديمن قرغان او تفيلن ترمينيتر دها ايام كفير سنه اني اسلا قرغا سواي واخ فرق يا عمر الحين gormey waayd aan ka dhamaahayna dadkan la soo aruriyo ay unukan aan xirxiroon masaakiinta waa la xirroyo la dhuujiyo unukan waa qowna waa si dhuujiyo naan ku dhahay waa isku keenuna maxaa wax ma ka baxsay stwarkaas wariya iku original ayada ma to baaqaysayna باقا يوم باقا أيضا نو
karaad qof iyo maskaxda ma laada fudeyd badan idi ani shaqadeedan wataa u jeeday waxaan aashigeysid wax kama fahmay marxaladan adiga oo ku jiraaba u baaqaysay hadii uu jawga deganaan lahaana sideed ugu baaqi lahayd maxaa ku hadlay sidaan oo dhan maxay kugu fiirinaysaana iyada omaanay fiirinaysa oo jeeda meel kale fiirinaysa markaad fiirisid iyada way kaa jeesanaysaa anigaaba indhahay ku arkee haddaa indhaha ku arkmay adigii celino waraa fiiri si fiican ha u dhuujin inuu dhinto la marabo noloshiisa waa noo muhiim runta ana ihiidaynuysa qofta yarta maxaasaan igu fiirinaysa iyo fahansiiba adiga kuma fiirinaa waxaan fiirinaya dadka saa u xirowsid oo ma aragta tuugada saan u xiraay fiirinaysa tuugada saa u xirays inay baratamay rabtaana soo sax ma saas darteed ma ii fiirinayna walaashee haa waad saxantaa maxaayla aniga waan barta waxaaneed itixaana u soo maraxitaa oo anaga naga mid taha miya haa miyay ogolaan kartaa hawshaa inaan kula qabta marka adiga miyay ogolaan kartaa maxay tahay haddaad naga mid tahay soo gal hawshaan geeskaa kabeelaa tahay naaya mar uu iga raali noqayaa hawshaan inta aan ka qabanaya naagtaan inaynu sodhex gasho uma baahani marka bannaanka naga tagto hawshaan aan qabanraba aniga dhexdeenayay ku jirin naa maxaa kaa khaldanna cid adiga garabkaaga baahan ma lahan booskaad ka soo kacda waad fariisan kartaan u malaynaaya waa taqaanaa soco anaga garabkaaga ma baahnini naya adiga dhig maliid miya ya naagsi kulalosuma jeed miya aniga adaas jeclaanaaar muwaalan tahay qoftan dan ee kaaleeda ma lahan marka maxaas kuu qasbaysa ana wax badanaa kuu dhiman saaxiibe fiiri sabirkan waa ka tira sabirkaaga ku qoranaya daqon go'aanka deg dega ee saaxiibtii qaadatay maxay tahay wabalyo dusha ma banaano dusha xataa ku sabira iyada duc maata sabirka maa inta kasoo gurina inta ma ku sabira war dusha xataa ku sabira haddii rabtide dowdka isoo aad wajigay dhaqaaj halo malee maqlaaya khadka mal uu jiraa halo malee maqlaaya halo qofi maqlaaya ma jiraa halo malee la hadlo halo soo hadal waan la socdaa aniga inaan guuldaraystay adigana runtii qorshahaaga aad baan u weelay oo waad ka baxsatay hadda waxaan rabaa inaan mid kuu sheego aniga waddankayga ayaan ku laabanayaa walaalkayna ma wadanaya waan ka tegayaa balse waxaan doonayaa ciidankaad iga hayso inaad ii soo dayso si aan u kaxisto anigana shacabka qaar ayaan kuu soo deynayaa maxaan ka faa'iida haddaa ciidanka kuu soo dayo soddon qofood oo la haystayaasha ah ayaan ku soo deynayaa ma anfaca ay ciidankaaga daad rabti dhammaan waa inay ii daysaa shacabka way anfacaysaa maxaa yeelay shacabka laantooda oo la socota aniga meeshaan kama bixi karo waana ku qasbanaa inaa haysto marka isku day inaad difaacanto heshiiskaaga waan ka helay waana heshiis wanaagsan ha soo hadal qorsheenii aniga waa guuldaraystay waxaa rabnana waa weyne cumar faaruuqna waa la sii dayi waaye hadda aniga waxaan rabaa afar diyaarad oo weliba 747 ah hay kadib maxaa jira marka anigaa rabo hal saac kadib aynu ku soo wacayaa waxay ila tahay aniga hadda inay baxayaan adigana hay dhihin leh wax walba ayagaa ka dambeeya waan u jeedaa wa bel bel qatara taha mogtahaadi fikrad fiicanaad keenta saaxib bel saanan kaa rabaana waa oga inaa ku guulisays bel bel wadadiibaneb maxaa ku dhaca ninkaa maskaxda mooleyas qaabkan wuxuu ugu qoslahayaa ma fahmi lahayba waxaad moodaa nin biladaa ku guulaysata lahay oo kale nin yaabale waa runtii naga keen yaaq naga keen faa'iido ma lehe waa ablayaabna runaantii runaantii mudan ninkaan nin caadiya ma aha waa bangaladesh si maskaxiyan oo keliya ayaa lagu qaban karaa sababtoo ah awood buuxda ayuu leeyahay mana laga hortegi karo mahadsaneed galkan dadku sheeganaa madax u ahayaa
burcadkii iskoos heystay waxay go'aan ku gaareen waddankii in ay ka baxaan dadka shacabka ee meeshaas ku heysteena way iska soo daayeen dawladdana waxay weydiisteen xoogaa yar aan badnayn hoy dadnan maxal fuuq leh oo saa isheegbe oo ku daari maxaa fuuq fuuq oo jirtaa meeshaan waa labada fadhiya kaliya leh maxaa ka fuuqsan aniga meeshaan goorma ka baxaa oo cabsanaa afiri meeshaan unuku waa ka baxayna waxna ka cabsani intaanba waa soo dadaan haddana wax yaraanoo dhiman teeda kalena wajiga waji cabsi leh ehbo waa kana afiri suniyaas uu khaluucan yahay haddee burcadka ku arkaan adeebo ka cabsaan teeda kale indhaha bararkooda waxaa loo malaya nin tuug ama xaaskaygii axnugteeda ayaan u xiisay aniga afiri wax kaloo khaldan ma jira ii sheeg xaaskaagii cunugaada waa aadee waxa ka cabsani marka waxaan ku dhidhaa hoy narsami baastada dii bislaata biyaha kasoo mire u keenba maskiinka isku dadajiye hoy dabe wili ma oo hoose adaadi wax walba kuu shee baasta xataa kuu dalbi bangala dash ma kusoo jeedaan asiga bangala ah bangala wax lahay ma jiraan ku dhahay burcada lila waa looyaa ninkaas ujeedid bangala ma kasoo jeedo waxa waa nin hindi dhalad ah teeda kalena oo asaga bangala maaha miyaana ma ahanan ku dhahay shaxafuuka fiir wax ma ku sheegay ninkaas nin ciidan oo khatar ah waayaan ku dhahay shirkadaydoosna u shaqeeya waxaanoo dhanne oo si keligiisa qabooy howlgalkaanoo dhan dadkaanne keligiisa badbaadiyooy haddii aminaynin waxaan ku tusaa igu aminaysaqabtayna ha keligiisa qabtay maantao dhan ma kuu soo celceliya waa kana fiiribe kaarkiisi waay mujada hay hadda way amintiya umalaa zablayo oo zablaha kala jirin mudane adiga qof iska caadiya maa tahay macnaha shacaba qorshaadhan sidee ku samaysay mayani horta shacab waa ahay laakiin qorshahayga inaba caadi maahanaan ku dhahay ewaay see ku samaysay dabaal dabaal le waa fiiri dadkan burcadka u jeedid qorshihii lagu soo qabi lahay anaa maleegiya ku dhahay anaa sameeyey saas awgeeday hadda kusoo gacan galeen herbaadii kokool cabuu xataa makasaa adi saas camalaa tahay afiri wajacdiin mabi ifahmi miyaha wixii dhimanna banaanka markii aadnan kaa sheekeyha qoruxlow wajacdiin ahay makeenta ha qabso baasta kolol waa isku deede magaceed waxaa lahay cun maxaa u jajareyosaa laakiin adi daweel maa qabtaa naga tagan ku dhahay isku dejiyan ku dhahay baastadan cunaa laa calooshii dhig anaa ku tusaa wixii ahaye waw qoruxleyda ya maxaa wajiyasaa oo u dhigosa adna amaamaa rabtaa ma ku jiri waa kana geesigeeni boy fiira allaha wax walba meeshaas ka dhacoy usaanu la soo socodsiiyoy khatar waayaan ku dhahay ninkan iska ilaali meeshuu aad kule aniga hadda ma aqaan ujeeddaa sharaf catiirkaas wax walboo jiro usaanoo keena khatar waayaan ku dhahay ninkaas waxaa laga yaabaa in qorsho kale inuu maleegaayo taxadirkiina habatiya kaali gabadheeda kuwa ka fadhiisa markaas dadku ag oyni ka or ma xishoodayo gabadheydi biskud ma rabtaa ii sheegmo waraawey ken ahoo buskudkan hadhowtina jalaatan ku gadaaya waraaka ag aamus gabadhan agteeda ku ayaa afka lugta kaa gelinin asoo nin weyn oo oynaa gabadhiisan oo aamusantahay dulliga meehaas maxaa ka fiiriyoosaa meeha ujeedid afartan qofaa kasoo badbaadiyaan ku dhahay waa kasoo rooreen fatuluq buluq waa kasoo baxeen le ka waranbe qorshaas xataa ayaa keena mtaqaana usi naftirkiisa keenayaan ku dhahay waa ku ordi meesha wax walba waa kusoo sameeyey waana kasoo bixiyey dadkaas khatar maahino ninkaas fiiri lo ey wax yar meeha fadhi waa soo shuwaayo wax yar yaa maxaabaa isbax meesha le la fiiri hadday muxuma Thank you.
baastada xataa ma cunin be aawe joogso boorsadaha ka tagtay hooy yaa saana maxaa ku daaray sheeg bal amayako inta waa waxaanu iska tagay familkii sawirkiis inuu itu soo row marka wuxuu raaraadihay asino wuxuu raaraadinayaa ha wuxuu raadinayaa markii ii sheeg bal taasa rabaa inaa ogaado macnaha wuxuu iweydii bangala desh ina kasoo jeedin in kale anna waa u sheegay marka xataa way amini waay kaarkan tusi mujadido markii dambe amini arrinta bangala desh yaa u sheegay asaga ii sheeg bal taasa rabaa inaa ogaado naftirkeeda maayno laakiin wuxuu idhaa ninkaas bangala mu kasoo jeedaa mise caadi waadigana wax walba u sheegta miya ha wax walba war ahay waa ku shubay ani mudan laakiin waa ku tuuga hadda idhin waxaan dhan qofka dambe u sii waay waaba asaga qofka aragta muu sirbixaysaale dantaada ma u sheeganaysaa waxaad rabti ma u sheegay ya duqonayaad say halkan fariisanyo waxaa samaysa afduub oo keliya maaha ee waa khayaano mala socotaa khayaanada aad ii geysatay adiga ee qaabta ay leedahay oon ku marsiin kara mala socotaa wareyaha hadda wixii dhicilaa waa dhaceen adigana waxaad samayn karta waad samaysay balse hadda aniga joogtaa jaanis dambe kuma siinayo inaad mar dambe ugu khayaanta aniga waajibkaaga ayaan ku marsiin doonaa waddo kalena iima furno aniga dhibaataa u geysanin canugeygu xanuunsanyahay hadda dhibo qalin lagu sameeyey waxyaabaana uma dulqaadan karo adigaa dhibaatadan u keenay familkaaga ah laakiin waa iska fasixi kartiin soo maadaan arag naga ku badbaadi doona maanta cid ku badbaadinaysa ma jirto maanta way ku dhammaatay familkayga wiilkayga fadhigaa ku dhiba soo maaya raaxada waad ka shalaynaysaa anaad qayanaysa soo maa yaa ku badbaadinaa ii sheeg yaad isku halaynaysaa wareya wiilkayga dalwal operation ka soo baxay asiga qoyskiis yaala dhibaataynin anaa diyaar u ah dartiisa inaan isku dhiibo marka qoyskiisa halaga leexdo fasaxa qoyskiisa anigana waa kan waysa soo dhiibay sababtan u sii daynaya maxay tahayna aniga hadda waa kana waan isa soo dhiibay aniga mar haddaan issoo dhiibana qorshihiina wuu idiin toosi karaa asaga familkiisa inaad haysataan wax faa'iidaa kuma gaaraysaan ee iska sii daaya anna i qabsada laakiin haddii aad diiddaan ogaada qorshihiinoo dhan farow ka baxayaa ballana aniga familkiisa ka qaaday inaan badbaadiyo asaga iyo familkiisaba marka ha nagu xadgudbina u sii daaya qoyskiisa wiilkaygaasi mahadsaned adigana war adiga maskaxda maad laadahayna maskaxda maa lagaaga jiraa maxaan kaloo sameeyey waddo kaloo ii furan ma laha waxaan waa kanaa mar hore haddii samee lahayd dhibaatadaanoo dhan ma dhici lahayn teeda kale haddii wiish qaadan lahayn saa ma u rafaadi lahayn waa kanaa hadda waanugu taallaa maxaan samaynayna waxaad nu dhahda naftiina waan badbaadinayaa haddaba hadalkayga si fiican u dhegaysta haddii laydin badbaadinayo dowladda oo keliya ayaa idin badbaadin karto ee aniga gacanteeda badbaadadeedna kuma jirto nafsadiinana badbaadadeeda dowladda oo keliya ayaad ka sugaysaan aniga maanta cid aan badbaadin kara ma laha anaaba taydii haysataa oo baxar ku jiro hana igu tashanin aniga haddaba waxaadan dhahaysaana maxaan kaloo sameeyaa maxaan kaloo sameeya maxaad ka wadaa ina la dila maad rabtaa adiga adinka waa macquul aniga haddii ay gacantay u dhigaan adinka inay iska kiin fasaxaan oo meeshaan si nabada aad ugu badbaadaan wax walba laakiin waa lagu dheeri duq aan maxishoodaa wax walba ku dheeri birti ninkan colka noqo dadkan aniga baabinaa kadibna ku guursanaya se u hadloosa admaa kuwaan dili kartaa burcadka eh wixii rabtid maa iska sheege war naga aamusan ku dhiilaa iyo adle hawdaa la kicinna nuuno waata nuuno hore fiir horyaa tuum iyagu gaari
هي وركي سيبل ما حدايسا وركي سي وحلها ما جيرو انا وحا نغ دلبت وان كو سميناي لكن سارين وحي كتاغانتا سدا مغال كان او بخي لهيد انا بتبادي سينا الى ماها واد وراك سنتا برس اري وراسدان كو هاي انيغا ما حتا ارينتا نيك حما اي بنغاليغا اديغا سو دكتين غانتا ان كو هاي انيغا وانا لا سودا نيكا سخن لابدي كون الا لابدي كون تبان لابدا عيدمدا راو انو او شقي جيري sirtiino dhana waan ogaaday asagina gacanta ayan ku haya maanta oo iga ma fakanayo go'aankana gacantina ay ku jiraa ninki horta ku faanaysiin ee libaaxa aha gacanteeda ku jiraa hadda ii sheega Umar Faaruq ma si deenaysan ma si ma deenaysan hadaba waan si deenayna saas maxaa ku diidi laakiin si shacabka gacanteena ku jiro ina si deesan taas habartii ka taama dhacayso ee hadalkan ku dhaaw kale yeel way no taala ku dhaa Umar Sharifo way no taala hadiba sidaan adiga sameeyneysid ana gudaha soo galay dadkeegana balan waxa ah inaan ka soo badbaadsado mid mid ayaan kuula xisaabtamaa qalad walba oo gashay waa kaala xisaabtamaa way no taan ku dhaa gudaha no taala si joog meesha dadkeegana si hayso hal arkay hadii aad ragtay waa la arki doona ana balan ka qaadaya ku dhaa dadkeegina ka badbaadsado ragde waa ku qana noocado kale si lool dhaqmo wana qana oo ku sugaya waana ku soo dhaweynaya liba sasaa meesha aad ku dhumaalay raadsan ku dhaa anigu waan soo socdaa haddan gudaha soo galaaya laakiin simoodan ma waalatay ninkaas kaliya si uu tagay saadi san waalnahayna aniga dadkeygan badbaadsanaya wax odan u baahanahay malahan ku dhahay dadkeyga iyo sharaftooda ayaa wuxuu dhiga muhiimsan aniga codna uma baahni waan badbaadsanaya dadkeyga waan u dhimanaya qofku gore dadkiisa badbaadsadaan noqonaya hadaba xarki doono indhahaadu wax ku arag nabad adiga socod ma joogtido waa galeena gudahan galeena bota meesha ku hayaan naftiis masuur had meesha socod rumay ka tahay ishaqba sida haddana oo muuqato sidaas inuu sameeyo ayuu isku dayaa laakiin aniga ilmaha hagaysinimadaas inuu leeyahay hadii run aan ku sheegay hadda runta ku sheegay waxay tahay saxaafada hor istaagay doominta sameey waayna baaka sigaar dambe isoo gad kuma dhahay sharadan kula galaa sharadkaasna waa ka saafiintiina degaysta aniga maanta waxaan rabaa sida gaandiyo kale inaan u hadlo taariikh inaan reebo ayaan rabaa aniga waxaan ahay wasiirkii ugu horeeyay oo diyaar u ah dadkiisa la haysto inuu u dhinto soo badbaadsado gudaha ayaan rabaa inaan galo hadda cid iga celin kartana ma lahan waxaan rabaa nafteyda xitaa hadii aan ku weynaayo dadkayga dartooda inaan u waayo waan soo badbaadinayaa dadkayga ma haysan karta burcad xun oo meel isku soo xirtay waan ka soo badbaadinayaa idinkana marqaatiyad ka ahaanaysiin waadna arki doontiin sida aan gudaha u galo dadkaygana u soo badbaadsanayo warbixinta waxay tahay inay indhiina oo halbu ku aragtaan waad arki doontiin ayaan nidhahay dadkayga aniga waan soo badbaadsanayaa ama ayaga dartood ayaan u dhiman doonaa waan xoreynayaa dadkayga ammaanka gacansiin waa ka sii baxaya waa inaad igu xiriirisaan ninka lagu magacaabay Rajsin daawadayaal dawladda go'aan ayay gaartay go'aankaasna wuxuu yahay Umar Faaruq in la sii daayo si dadkaasi maxaabiista ah loo soo badbaadiyo fadhiya waxaad ogaatiin in aanaga noo afduuban tihiin qofku isku dayo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo kow ayaan ka siinayaa ninkaas isku xarfaaninaysiin maanta annaga ayuu gacanteena ku jiraa hortiina ayaan ku qalinaa idinkana waa ku qus qaadanaysiin ha isku dayina dhaqaaqaan hooyo fursadaan ku badbaadi karnaa noo haya ogyaalaagii dhib dhaqso hooyo ogyaalaagii dhib haye waa warkeegii ugu dambeeyey haddana hortiina ayaan ku bireynayaa ninka ma dhaafayaaniga intaasoo keliya maaha
ninkan qatarta iska dhigaayo waxaan i tusayaa hortiina in uu ku dhinto qof idinkanigamidan dhaqdhaqaaq ma samayn karo filmkani waxa lagu tarjumay ma xasan lan kugu soo kurkuray ninkan ii sheeg bay qofiga dambe ama saasta ana ma aha qofiga dambe ana saasta ma leh hadal dhaqso afka kala fur sanduuqa gaduudka sanduuqa gaduudka ah oriya adiga dhankaaga ayuu soo fiirinay sababtuu ku soo fiirinay maxay tahay sanduuqan gaduudan la sheegayna muxuu yahay sanduuq laga hadloy maxaa waa ii sheeg fiyaqe taasaan fahmi laa ilaahay hadda ani ii sheeg ninkan waxaas ka hadloy sheegno adiga sanduuq guduudka maxaa waaye oryaada hadla sanduuq gaduud wuxuu yahay inaad sheegtiin oo ku qasbantihiin waa markii ugu dambeysay aan wax ku weydiinayo sanduuqa gaduudan sheeg war waxa waaye waxaas aniga ma qoro sanduuqaas ma sheegay xaa amay abtaana faraha kaa jijibin waa arki doontaasheeg waryaa sheeg dhaqso hadda farlil mar wejigan kaa bedelaa ballan waay hadal waryaa sanduuqa guduudan ma sheegay iskama sheegtid maxaala amusan tahay ma sheega fiiri waryaa aniga sanduuqa gaduudan wax ma ka ogi sheekadii filim maanta camal maa iyo wadaan aki setax wada an sanduuq wax ma ka ogi shirkada filim maanta samaysa ma aad sheekada adiga oo filim maanta ninkan aad ugu sheekayosid maxaabay sanduuqa gaduudka meesha u yaalo sheeg dhaqso yahaya anaa sheega hadda sheegoole maaha ha sheeg anaa kuu sheega yahaya sanduuqa gaduudan maaha ha mudan aniga waan kuu sheegay yaaqi fiir yaaqi iyo waxaan aawadad ma iga joojisidna sanduuqa gaduudan le maho sanduuqa gaduudan hadaan wejiga kaa bedeli waa arki doontaa uree dhegayso adiga sanduuq gaduudan ma raadinaysaa marka hore ramo inaa weydisaa mideeda kale sanduuq gaduudan haddii aad heshmo waxaad umalaysaa koodka wejigiisa inuu ku qoran yahay wardabaal iyo kooda loo baahan yahay iska isticmaal maa sanduuqa gaduudan marka wax walbo ram inaa weydiisidgeysa ram mar dambe naftaada halis ha gelinin ninkaas wuxuu rabaa anaga in aan dhimano mar dambe waxaan ku dhaa garab ha siinin yaabay ram sanduuq haddii aad haysid adigii iska dhiib ee adiga muwaalanta sanduuqa gaduudan xagee ka keenayaane war sanduuq adiga ma haysid miyaana malisnaba intay ku hayaa biyana sheegaysaa miya hoo qabsoarla igu celi faranku u dalcaa yaadi maxay dhahdaymusmahadlin adiga waa ku baryayaa sanduuq haddii aad haysid raggaan iska sii meeshaan haddii kale waan ku dhimanaynaa ma waxaa rabtaa meeshaan inaan ku dhimano waa ku baryaa sii sanduuq raam meeshaan ma ribi aniga inaan ku dhinto safitri adiga maxaa ku hadloosaane aroogta meel joog beentana maxaa u sheegay ma ujeedin miya dadkan soo loo tumi sanduuq iska dhiiwaan ku dhiilaa ani meeshaana edab u fadhiiso yaa runtii miya khaldanwaxaas ma jiraan yaqay ee aamina aniga sanduuq sanduuq gaduudan gacanta kuma hayo intee geenayaane intee ku ilaalinaa sanduuqas aniga gacanta kuma hayo inaay aamintiin isku day waa idin baryaa aniga haddaa helaa mar horaan isiilaa soo maana aniga ma rabi inaa dhinto waa idin baryaa markii daaya stupid rama aamusaan ku dhahay been maxaad u sheegaysaana waxaan maxaa waaye abo abo maxaa beenta u sheegay teedi kale caddeen idinka kanaabani ugu filanba mujaadino jaceyl waryaqay dadkan been ayay kuu sheegayaan maxaa dhacay hadal waryaa dhaqso runtaa ka hadlaaya dadkan beenay kuu sheegoyna aniga waxaan ahay ma lahan waja majeesa hadal dhaqso rama briti maxaa waaye waxaa meeha ka dhacoy ii sheeg ma fahm wooyaane aqoo ku tuugaa sanduuqa gaduudka iska sheegno basadhalo baxar ma rabta inaana gelisid waryaa dhib ma laha oo iska dulnaga amus baxraana gelinin hadal ayaan ku dhahay sanduuqa gaduudan aabay sheeg waryaa hadalkayga waa amini weyseen wax walbo idiin sheegay sanduuq gaduudan aniga ma haya anii dhahay haddeertaan fiirihe indhiina wax walba ku arki doontaan waanila jukeyn rabaa ninkan fiiri anaa isoo fiirinine maxaa dhacay wax walba ogaa doontaaye waa la baxsar waa soo moogid waa la gacan galay bes waay way u dhammaatay khalaas waa la qabay
أوي أوري إيش شغل أنت كم عنك إيش شغل أوري أنت كله وانك دلها إيش شغل أوري إيش شغل إيش إيش أنت كم إيش شغل أوري وسخ باتاي إيش شغل أنت كم تقول أوري هذا إيش شغل أوري مثلا إذا كان يقابل داستين دبالة دافتين أنت مورا واك وصبح يا مظن محمكو قبها إيشك فيري وحن كله هدي أدمشان كده هذا واد إيه بتبادي سا بس هاد ده ويسو ميت كه أنت لوجو تجا هذا بوكوشة أنا اللي دير مرة وأنك هاي ده هي مركها هاي ديب أنا ده هاي ماشان لك بعدك تجا أوكي واي فيري بل qorshooyin intaas oo sanaan soo diyaarinaynay wax badan aan ku taameeynay inaan ku gaarno hal nin kaliya qorshihii dhan ku ciyaaray oo kala furfuray ka waran anagana waa ku daalin xeeristood saaf me maqluusan ninki markala waa baxsadi haddana gacan ma ku hayn unuka iska daya baxsadi sodon daqiiqo dib waxba isbedelayn adiga dadkoodan hal meel isku keena inoo qof iga badbaado ma doonaa dadka shacabka ma garatin waa baxsada si daima si leedaa adigana warkaas ma ku hadlaysaa dadkan hal meel la isugu keenay maxaa ka wadaa maxaa samayn rataa adi yaa adiga hal neenad kaadkaan laadaha ka waranayo aawo markii awoodi aad sheeganaysay dadkan dhan markii sadii yeelay rataan baabiin rataa adi hal nin kaligiis ma u baabiinay dadkan idigaysta فاروق عمرك اللي سيدايا كدب أنا قواعدي باقايا كدب نوع حرفة تذكرونا إنا تباب إيسان حال قفي وصيكا بحسن إبر واحد واحول بواكو قصارنانك فير بالهد نين كان حنكا واحول بوناقا بابي رياد رزيل زارم أنا قواكو همينة ماشاني كونا ماتو بس واه دنبستاين قد الو ها واكو مخلا نيم غشا ادي ما وخه كولت حدينا سيدان كبحثتي ساد دونت دوغادو قرشان كو هيا قرشا سدي اد سميسان
oo guuleysanaysan ciidanka iyo meesha ka tagin. Shicibkana bixiya. Qolada gurmadka halkaas u dir dhaqso. Ayay. Hoolaan ugu wada. Wayay. Adiga hoosho weyna soo qabtaa. Wayay. Soco. Waxaan idin dhaho ma samayn doontaan mise kulligiina meeshaan aad ku dhimad doontaan. Howlgal waa. Adka markay ma qalin kala midkiina meesha laga qaada jamba aha saaxibkii waxaan ku sheegay qarax weyn hadii aan maqal markino meeshan sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka baxno haddii kale tuugada mana dhaafayaan unaku waana cirib tirayaan kaweyn naga sii hayaan waxaa sidan cosumaa kuu taani taaniyo kuu sheegay kaale ana aroosma casuumaadkaaga wacni waxaan kuu sheegay qaad war maqal maxaa ku daaray annaga meesha aan rabnay waa gaarnay laakiinse ogow dadkaasi annaga ma dhaafayno ee waan ka arsanayno altaaf dadkaasoo idil meesha ka soo wada bixi aniga ilaa iyo toban ayaan tirinayaa toban sagaal sideed toddoba lix shan afar saddex labo hal wareenaga qorshe afartan sano aan soo dhisaynay hal nin hal nin aan soo doona ka yeesha ku ciyaaray fiiri adinkana meeshaan ataa taagantihiin waxaan qabsanay aad leedihin hal nin adkaad kaa laadihiin nacalaani utaa waan igu khasaarnay waxaad taraysiin malah kulligiinba balaayaa iska dhigaysiin cayaarta weli ma dhammaan moolka agaarihiis oo dhan ilaa shan boqol oo mitir waa miinaato cid ka badbaadaysana ma lahan anigaa ku dhahay taas maya hasamayn dulyo hata ariga arma ay ku dirt cumar cumar maya hasamayn cumar hasamayn no
ما waxaad rabtay wax walba inaad burburiso ii sheeg balan wax fiican ayaad samaysay xilli wanaagsanna waad imaatay haddii aad adiga naga soo gaari laheen wax xun ayaa meeshan ka dhici lahaa dadko dhanna way baabi'i lahaayeen geesi ayaa tahay adiga oo loo baahan yahay waan kugu faani doonaa asaga hortooda lagu xirxiray meeshaad asaga ka badbaadin laheed adiga sandwich aw meeshan isaga cunay maano beelaba tahayde afkaaguba ku yaala sandwichka si fiican waa u qosli kartaa qosolabu burcadka weynaa ee moolka gacanta ku haayay waxaa la soo ogaaday wasiirka inuu gacan saar la lahaa haddana wasiirka gacanta ayaaba lagu soo dhigay asigana shaqhsiga gacanta ku soo dhigay labadoodana waa nin ka tirsanaa jir ciidamada sirdoonka ee weliba qarsan waxaa lagu magacaabaa fiiraha fardaan hawshaasna asiga ayaa soo qabtay shacabkana asiga ayaa badbaadiyey meeshaan joogis ma laha afghanistan waa inaan aadna saasa ilaa boonanay ilaayo walaalkay ninka dili aan ka arsanayo halkaan kama tegayo haddii aad doonaysa iska qaxadiga saco malii maqlooyaani fiiraha fargan cogtiisaan soo ogaanay xogtiisoo dhammaystiran ma soo ogaatay intuu joogaa ii sheeg ninka war rabaay muddo hal bil ku dhow baase bakistan gudaheedas joogaa waxyaaba badanas qorsheeyooya meesha aan iskii baxda kuro adi kal gargaska xiira hoqay ninka aan raadinayno agagaarkeena meelahan kama dheero annaga ayuuba nala joogaa ka waraniyo ninkaas laba maalin waxaa la leeyahay kashmiir ayuu joogaa gabar ninkaas saaxiibkayo ninka sabirkiisa waa kanaa waa ka mujadaa ninka ii soo qabtana 100 milyan ayaan siinaya weliba 2 maalin gudahooda soco marka maxaa sugaysa goo dii dalabka idhegaysta ninkaan qof yaqaana ma jiraa haddaba la socda kaabaha operation ayuu fulinaa wuxuuna dhahay ninka gacanta ku soo dhiga 100 milyan ayaan siinaya anaa ka saay ma taqaanaa aha kan aan si fiican u aqaanaa be intee ku baratayne maalma dhan anas itoobaray cashira sisi maalma dhan oo itoobaray xagee intee ku aragtay ii sheeg nakeen mudan nakeen soo soc soo soc inta ka soo bax hooqay hoosoodig soo soc soo soc bubsi waa yaab ninkan meesha inaan ka baxsana waay haa gutangal
maqashaa? Mi maqashaa? Altaf ayaan u baahanahay inaan la hadlo. Halo, mi maqashaa? Adigu waxaad ogaataa nin dalka Hindi u dhashay Pakistan inuu imaaday kadibna Cumar Faaruq uu la tagay. Arrinkan haddii ee media ogaadaan, waxaad ogaataan aniga fashil inaan noqonayno. Hal laga gaaro, hal qariyiniisa. لو باينا سفي عنا ضويرت ما فهمتين انا وايد انت غيرينا اف 16 ناو حتى لو دقي جسنا ودقي الو الطاف هو ده باكستان ايام كجرا سيد او دقسيها بدن وحن وباهن اي غرب بوخ انا تسيسان منك برعتك اي ايام سو ودا مي فهمتي ورهد انا فسحنا ماشي اسك تكتي سيده درتت حتى وح غرب ان كسينن حبيراتي ما جرتو وحدون سمي حتى فسحيد ويديسن لا حتى اما اوغلان له فاروق انا سو قرتا ادنك طاف عمر فاروق ما قعنتا كويس هذا ها اسقو حريته هيست ما مسيحن كر اني انا حبس سو دغلن جاره وحد اوغتا انا دياراده هدان كو سو ديرنا هواد باكستان دغال انو كدعايو اني وحي قسي مال دغال كل ربا دحو وا ان ادنكا اد غرب اسيسان لود بلو دورشده كدنه دواد اوبتي سيدا نوله غلا انا ديباتدن المرسي برعد اي ودن كس كسو غلا و خو دونن كسميسان مرك ان انا كدين محقبا وإن أذكر بوحا إسيسان عنيك سامبرا عندك النظيف فيه دورشدو هل بالكاد لمن تهينا أفضوب أي جيستين مركا أنك دورشدو هل بالكاد لمن إنا أيقل دادكاسو أفضوبنا محانو ديدا إيشك أرنتان شرفت هندية قسيسا وحانا ربا أنيك رئيس الوزارة سيدو قدق سيها بدا إنا الله هدلو رئيس الوزارة هديا أن الله هدلو أرنتان لنا عيودا إيسا إبسيكسين سيدو قدق سيها بدا كونكو وإنات نكتان هلا نكتان radiga moowalata maxaa dhacay in pakistan aan ahayn oo ka baxsan ayaa pakistan ina tagta soo afduubtay midaas imi suurta galaysa maana aniga nimada ogolaanay maahan sida ahatabo waa amarkayga hooshan waa in la qabta sida ugu dhaqsiya badan anaga war badan wax badan ma talay wax qabad oo kaliya ayaan u baahanahay waa in la wax la qabta sida ugu dhaqsiya badan hira mustarati tala ya kulad lahay maxad u baahan tahay ishig diyaaradaha qaaska ayaan u baahanahay diyaarada qaska waa diyaar diyaarada qaska waa diyaar diyaarada qaska waa diyaar amarka oo kaliya sugey madana miyiga waa diyaar maxaa sameeynaa amarka oo kaliya sugoona maridna hada anaga illa ishan ayaa idin tirnaaya shanka bacdi waa soo ridi kartaan okay shan afar sedax labo hal kurida
doorashada dalka anaga noo rakatay Soomaa niyo adiga ma wadiidunin naba caadi ah khatarta ee maxan kala sameyn laha markastaba dalkeena fowdo in laga kiciyo xilliga doorashada man diyaar u ah Umar Faruqi iswal wala oo gabnida bandayna waa soo wata asagdan way ii saaray diyaaradda aniga sideedaba go'aan mar hadii aan gaaro laga ma yaabo go'aankaas dib inaan u laabto go'aankan aniga gaaro waan fuliyaa waliba anoo ka fiirsan haddana go'aankayga waan ku guuleystay soo uno kadanna badbaadi baadena ku dhaa inas iska baxay hada meelo joogo ma la ogob teedi kalana inas absen M16 ino khatiyan ku dhaa dhamaantooda ku dhaa hal hal soo shiishiyan ku dhaa kanoo bajiya kanoo isku dhufaa xortiska wareeji dhamaantood waa dhameeyaan ku dhaa caadi ma ninkaas xori inas khatiyan ku dhaa soo wadi anaga xataa waa kan adiga shiishu saay shaqbal fere waxaad aragtay dadka inaad ugu sheekayso wax laga fiican yahay waxaas macquulna ma noqon karaan hal qofna waxaas kaligiisa ma sameyn karo dad umbaa garab ku siiyo dadkaas nacasiin ha noqdaan ama wax karaan noqdaan aad iska laab sabab yaa kha waxaan sameys maxawaad dad kortood ma ani u ceebehe tiriska se isku tiinay waa isku fiicanahay laakiin maxaa tiriya ii sheekba wax la tiriyaa majle xagga fiiri marka dhammaantood ani ma ii keentine yaa way hatan bilawa ko lamo sida afar jaliya tin kana jaliya tin kana rendla monne Sardana Sardapa Jaliya Gymkhana Sardana Sardapa Jaliya Gymkhana